ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa gaar ahaan ardayda sanadka ka qalin jabinaya kulliyadaasi ayaa munaasabad mahadcelin ah oo aad u ballaaran waxa ay u sameeyeen maamulka iyo macallimiintii muddada dheer ugu soo tabacayay munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid ah ardaydiisu agaasibay munaasabadaasi waxayna kelmado mahadcelin ah u jeediyeen maamulkii macallimiinta iyo hormuudkii kulliyadda caafimaadka ee muddada dheer tacabka iyo aqoonta soo geliyay. Caawa, waxaan madashan quruxda badan aan isku yeernay waa macallimiinteeda inaan maamuusno maamuuskaasoo ah waxayna gashteen inaanu dib ugu celinno. Kolba abaalkiina ma gudi karno, waanu ognahay, laakiinse in yaroo ka mid ah bal inaanu isku dayno inaanu celinno oo naano qura wax kale idima abaal gudi karne waad mahadsantihi. Yacni mahadnaq ma soo koobi karno, waayo annaga waxaan hubaa inaan dad badan ka nasiib badan nahay maadaama idinka macallimiinteeda aad tihiin. Waxaanan idinka mahadcelinaynaa sida aad waqtigiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiina aqoontiina aad noogu hurteen si aanu qirkeen u dhaafno. Geesta kale waxaa halkaasi hadal laga jeediyey maamulka macallimiinta iyo hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa waxayna ardayda uga mahadceliyeen munaasabadan mahadcelinta ay u sameeyeen. Waxaad isku timaadeen waxa weeyaan sida aan dareensanahay waa mahadnaq, si gaar aad ugu mahadnaqaysaan macallimiintiinnii waxaad isoo baray. Anigu maadaama macallimiintii ku jira markaana waxaan ka mid ahay inta wax u mahadnaqaysa maanta, maadaama aad mahadnaqaysaan ana macallimiintana ka mid ahay anu waxaan ku jiraa markaa xaggiinaan ka mid ahayo qolada mahadnaqa jeedinaysaan ahay. Markaa waxaan leeyahay ilaahay idinka jisaaysiiyo shaqada aad qabateen iyo waxbarista aad samayseenna furnimada marxalad kolley dee lamaro qof walba uu soo maro weeyaan ardayda isku garatay inay iyaguna ay macallimiintoodii iyo hormoodadoodii caafimaadka iyo ku-xigeenkii hormoodka ay u mahadnaqaan waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, macallimiinta waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka kulliyadda iyo afka ardayda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkaanu xafladan idin qabannay. Run ahaantii inta nagamaydaan mudnayn, in ka badan baad naga mudnaydeen, laakiin maanta waa intaanu awoodno ee ugu yar intaasaan isla garanay inaan idinku mahadnaqno. Ardayda iyaga laba qodob baan odhanayaa. Qodob waa qodob dhiirigelina, muddaynu wada joognay, muddada aynu wada joognay wixii ilaahay iskugu keen qoray waynu kala qaadnay. Idinkuna waxbaad hesheen, anaguna waxbaanu idin gelinay dadaalka inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta senior baad tihiin, galaaskii ugu sarreeyey baad tihiin, laba bilood baa idiin hadhay. Haddii ilaahay ina gaadhsiiyo labada bilood kadib waxaad ku soo biiri doontaan mihnadayaasha caafimaadka, gaar ahaan nursing-ka. Waxaan anu aaminsanahay muddadii aan idiin soo dhigay inaad haydeen arday competence-a. Kaleenahay competence waxaan uga jeednaa arday macnaha soo dhowr adeegtay muddada sagaalka semester iyo toddoba semester ku jirtaanba. Waxaa kaloo aaminsanahay inaad haydeen dad maaragtay professional-a runtii muddadaad soo dhiganayseen. Dardaaranka guud ee leeyahay waxaa ka mid ah uun waxaan baahi badan buu waddanku u qabaa nurses-ka. Runtii waan aaminsanahay inaad maaragtay qayb ka noqon doontaan ama baahiyaha dhibaatooyinka caafimaadka ee jira inaad qayb ka mid aad yarayn doontaan. Waxaad leenahay arday saad noo maamusteen, Allah idin maamuso dhammaantiin. Waxa annaga horta waalid baanu nahay, hadda macallimiin nahay, waalidkuna ubadkiisa uu dardaaraa un anu caawa dardaaran baan idin wadaa. Insha allah waxaan jecelahay inaad noqotaan dad lagu daydo. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey maamulka macallimiinta iyo hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, taas oo ay ugu tala galeen ardayda sanadkan ka baxaya kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa.